إنك أيوب كتب لنا لبق قطب أو لبلا كرب دولة كسر سر إنك أيوب قربها أيوب واجب ك قربها إذا كسر تبى إنك أيوب كتب لنا سوغانتي تبى إن شاء الله تعالى بركة كتب بيا قال كا سكوا مع السلامين بس كقربها شو روحان ولا لها هل كان إماتك هل كان واحد إذا كاري سويتية وقلب وهي هذا الكوال لو سرعي لو بس عفين مكان وحنو لها اللي انت وعويني ولي لا رقع لها اللي يعي وإلا رقع مركي هريو ريرها كيني نهتب حلقا وحا إذن كيني سويتية حدي عن سي سارو وحا وقاتان كان لي يرى الميسان دوكو وحكا سلسلية كان ذي يلا الميسان ما يلا دونتان ملهين لوكا ميل با إلهي نغسي و ميل با كله ديهين سبب تاوتو بعدين تدقى او كل لغبا او انتي اذي كده بيسي صورة رب ما حين تاسي وقالت وين ادي ايو الله الكيدا يهالكا كل دستو ايو لكو تراك الشيء يهالكا سلقي لبتنبه هالكا روحوك سويجي بي عبا وحبار الشيء بي وهالكا وكل عبا رسمي بردي سيئة تحي دلكي تتبع على سبعين سنة تاوي ما هو البحر دون إن بين بكاي نبوح اللي عي ببرتين وكل عليه مرسى اللحن مرسى اللحن وضد سمايستين إيه نسكتكنا وحال حسوس تاع واتيلو يا عي خليجك على قرصري عرب كبالوسو يا عي كما قلنا يقول له هاي أبغى رتي ذي اللي أبغاه هكذا بلو ما كان ضب بلو يا عوال وزن كي هايني ما شفته ما شفته ما لدى بلو تجيا بركة أنت تحس واقعدة لو وحياة هاي دور أنت إن قرش الله قوي ما تو وشيت الله قوي ما تو هل كان تعب ولا كارو تعب تبعت ما تلك الله بس هو نقطه وحاس كل لقى نقطة قلنا نقطة ما هتشوكتها ina soo noqotaa qof qof soo noqotaano tabeeto markaa tibaada wadankii tiraasa halka guriga hal ay dhiso marka loo dhiso tabeedna ninku hadii uu aanu reer lahayn kala guusado sadon baabuur lagu galbiyo intaas oo kaliya tabeedna iti joogta ay hii kacdo gudba ama hooyadii ama xaaskii soo ilaahdaan taqay ka waa kaaso waa kaaso waa kaaso tabeedna u batay si soo dhigo ama saxraaga is soo dhigo oo leeyahay waxaan doonayaa inaan maalintii soo dhigo وحالي أحيد بكل صراحة حتى إما نيسان إنا إذنكو قف قف ما هو قريب لسا يو قريب إلا إلا حتى لحسن رجل بقار كريم حليل يهيرو تيابنا تاد لعب بيرقلي ليسو حالا قريب ياسد اللي يقانو لعب بيرسو علي ليسا بيرسو علي ليسا عقول لسو حق في الله دولي لعب يهكو سعطو هلا إلا ليو هذا ما هو كلام marka dow wax weyn baa leedii ka fiiray caalamka fadlada laga haysta waa garanaysa farada inuu ay yahay hadii la ka dhigo muftaaxi wa qoonta oo yahay muftaaxi adduunka iyo dhaqaalaha iyo xoolaha hadday labadaasi run yihiin labadaba waxay ahayd inaad dalkii keentaan oo dabeedna qof qof iyo qof walba isagu hordayo aad maahay idinkoo soddon soddon iyo afartan afartan ilaa caalamkii وعالمكي شريكتها وعالمكي مشاريعها وعالمكي وحسكو درسها وعالمكي وحسكو يعني ماذا تسارعين قانتان ودبيتو دادكو
dadka iyo dadka wax tar la tartayd ku soo dorso dor iyo afartii iyo kontan wada socda oo wax isku darsaday timaadaano mashaariic bilowdaano tabadeeto idagu waxa uu qalaa ku dayashada practicalka ah marka bilowdaan ay arkaan mudah ay arkaan faa'iidada ay leedahay marka uu horeysa idinku bilaha la goosay arkaan tabadeeto intii wax jirtaa oo idinku dayan lahay sidaas lagu dalku ku dajiraa idan la soo hadal haysa iyo idan ka iman lahaytoona ma jirto ilaadaka wax soo reeya tawil waa farabadan wey tusaalaha sidaa keentaan oo idinkuna ka faa'iidaan oo ilaahay xaggiisa xasaraad ka heshaan oo mashruuc walba shan boqol oo qof ka shaqayso oo shantaa boqol oo qof waliba uu reer busubo fayo taasi waa sadaqo xataa dhinaca kalena waa ka sadaqo dhinacna faa'iidadiin wey way idiin soo noqonaysa duuca saddexaad inta wax sitay joogtaa waydi ku dayan lahayd wadankoola maabatee markaa loo jeesan lahaa dhulka lama eegayo qalbigu halkan uu ku xidan yahay de qalbigunba halkaa ku jeedin lahaydeen taasi intaa u dhaaf maayo waa waqtigaan ilaalinaya ka kale waxaa haboon haddii aa idinku ruursan tihiin oo qowmiyo tihiin wadanka cod baa ku yeelan lahaydeen tiradiinu ma yara dadka dhulka joogaana dee caalamka bay haystaan caalamka waxa uu qofka qulay dhegeysanaya qof dhulka ka tagayaada caalamka reer galbeedkan ka yimi marka dowladaha ka jira iyo waxaan detala ku darsan lahaydeen oo waxa dalay kadhig waxaa ku biilin lahaydeen oo codkiina ilaa wax badan oo faa'iido laydin ka qabaa jirtay itaa waxaa ururaysaano ama cusbitaal ama dad buka ama sidan ama sidane de cod baa yeelan lahayd oo dabeedna taladiina iyo waa la qaadan lahaayo wax ka qaybgeli lahaydeen haddii ay ka dhigo talada dalka waa la idin taxgelin lahaa taasina waxay waxbay ka bedeli lahayd xaqiiqooyinka maanta jira oo habka iyo hanaanka waxu soconayaan iyo aragtida iyo waxba haday ka qayb qaadan lahaayeen taa halkaasaan kaga baxayaa hadalku daa sida loo intaa sida loo dheereeyo maahay waa sida uu noqdin ay ka dhigo maalinkan maanta ma aragtay uu ujeedadiisa ugu fadhiyo ujeedadiisa halka markaa joogtaanna halkan qabiilo qabaailba joogaan qowmiyadaa jooga tartanku halkan iyo sida loo xisaabtama dee waa qowmiyad waa qowmiyad weeyo waxaa jooga ummado waxaa lagu xisaabtama wax laysku siiyaa la yaqaanaa waxaa majisiyadda soomaali baanahay tanubaa dee halka ka shaqaysa waxaan ogahay inta ummad halkaa caawa joogta warkaan hayno cid qofqofay soomaali ba imaani jir cid waa leedahay jaaliyad leedahay jaaliyada wax lagu siiyo jaaliyada ay cod ku leeyihiin jaaliyada ay waxa doonayaan ku helaan ku dacwoodaan iskuulla gaara ku leeyihiin malcaabada ku leeyihiin wax walba ku leeyihiin iyagaa u gaaraho saar ubaddu xadka uga baxeen ubadku iskuulla gaaraho diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku bartaan ay leeyihiin oo xuquuq ay ku yeelay yani xuquuqda waxaa keenaya de marka ay magacaasi meesha jiro nin toosiya nin keligii wax la qusoonayayaa ma jiro qof keligii isku filaani ma jiro qof keligii isku filaan karaa ma jiro aniga waxay ila tahay inaa iska daysaano aad noqotaan qowmiya soomaaliya hataa doonaysaan wixii la kala dib u dhigtay aad jeebabka ku sidataano halkan sidan ubaa ayaa kaga bixi kartaane samaysta jaaliyad samaysta markaasa u dacwoon kartaan ubadkiina meel dhaqankooda lagu baro diintooda lagu baro oo aanay dhexgelin hadii kaigo dadka kale aana mala dhaqanka ahayn mala diinta ahayn laakiin ka dagaalamayna qofku soomaali kuma aha midabkee qofku soomaali wuxuu ku yahay kow qofku soomaali wuxuu ku yahay dhaqanka